maanta waxaan ka hadlaynaa mas'alada luqda xaqa ay gabadha walaasha ay kugu leedahay maxaa yeelay markasta waxaa soo laabtay su'aalooyin cajiib ah inta badan haddaan rag nahay xuquuqda ilaahay nagu waajibiyey oo gabadha walaasha kula dhalatay ay kugu leedahay waxaa laga yaabaa inaad ogsooneyn inaan naftiina xasuusiyo isla markaasna aan ka digo dadka xuquuqda gabdhaha la dhashay ku tumanaya sida la socotaan walaalaha waxay ka mid yihiin raximka waxyaabaha in la xiriiriyo waajib ay tahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay haddana gabadha markay tahay waa gabar daciif ah mar kasta waxay u baahan tahay sanad iyo waxay tiirsato saas daraaddeed ilaahay subxana wa taala gabdhaha xaqooda meel buu saaray markay aabbahood joogana aabbahood ayaa nafaqadooda waajib ku tahay haddii uu aabbaha geeriyoodana walaalaha ayay ku soo guuraysaa gabadha walaalkeeda nafaqadeeda laga rabaa halkaas waxaad garan kartaa marka gabadhii inay mas'uuliyaddeeda ninka walaalka uu mas'uuliyad wax ka leeyahay taasaa keenaysa marka inuu gabadha ninka mar kasta uu xasuusto gabadha walaashiisa gabdhaha nacam gabdhaha waa calool jilcan yihiin waa baari weeye walaalahood say u jecel yihiin horta ragga ma u jecel yihiin wiilasha gabdhaha walaalahood saas ma u jecel yihiin maxaa dhahay gabadha waxaa laga yaabaa inay wax kaa soo korisay hooyada adigu da inay ku dhashaa laga yaabaa oo adiga iyada ku soo korisay ku soo caano siisay hodha kugu soo dhigtood maanta waxaa laga yaabaa walaashaa meesha ku dambaysay ugu hooyada kaliya aabbaha iyo waalidka hooyada iyo aabbaha walaashaa ku xigto maxaa yeele waa qof daciifa in loo naxariisto la doonayo waxay yidhahaan culammada gabdhaha ilaahay subxaana wa tacaala naxariista oo ilaahay ku abuuray qaluubtooda oo la yidhi mar kasta mas-uulka halaga naqdo hala ilaaliyo hala garab istaago waxaa weeye caatifo ilaahay ku abuuray weeye walaashaasay kuu jeceshaha adii muu jeclin walidaalika nebi muuse waxaa leeyihi calayhi salaam waxa badbaadiyey ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka noogu sheekeynayo waxyaabaha badbaadiyey gabadha walaashiisa ahayd oo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay aayadaha qur-aanka oo noogu sheegay muxuu soo u badbaadiyey saad garanaysaa fircoon waxaa leeyihi markuu wiil kasta u dilayey nebi muuse markiisa sanduuqa lagu riday oo ilaahay amray inay sanduuqa ku rido gabadha walaashiisa waa jooga weyday hooyadeeda waxay u tiri waqaalat liukhtihi waxay ku tiri muuse walaashiisa waxay ku tiri hooyadaa ku dhahayso usii raacraacay tiri meesha gabadhi waxaa layidhi sanduuqii daba socotay ilaa guriga fircoon uu ka tegey guriga fircoon cid kasta ma gasha nafteeda dan u hortaa layidhi waa gashay ay marka dambe ay tiri manii sheegaa qof nin ka faala qaadayso idan sababta hooyadiis muuse uu soo noqday gabar ay ahayd walidaalika ilaahi subxana wa tacaala uu qur-aanka noogu sheegay in gabadhaas tamshi ukhtuka nabiga gabadhaas qur-aanka lagu sheegay iyadoo ukhti la dhahayo magaca ukhti la siinayo waxaa ula jeedaa saas waxaa soo naqnaqatay inta badan dad su'aalo weydiinaya dhahayo walaashay ma siin karaa zakada waa wax cajiib wey walaashaa maxa inay sanad baaha inaad dembaadu ogta haddii walaashaa ay faqiir tahay masruufkeeda adigu kugu waajibay ilahay ku saaray ninka ragga ah gabdhaha waa aragteen waa dadaalaan waxay leedahay nin inay guursanaa laga yaabaa walaalkeed ayay maanta dhan daba socotaa walidaalika waqtigii xajaaj ibnu yuusuf ayaa waxaa la yidhi gabar uu qabsaday wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeeda iyo ninkeeda qafaal ku qabtay markaas wuxuu ku yidhi kala dooro midaan kuu daynaa mid dooro waxay tiri nin waa la heli karaa tiri wiilna waa la dhali karaa laakiin walaal lama helaya tiri walaalkay ii day markaas wuxuu ku yidhi kulligiina ii day xajaaj ibnu yuusuf sidii kutuba taariikhda ku qoran macnaha gabadha waa laga yaabaa sacrifice inuu samayso waa arkaysaa gabdho badan oo yurub hadda soo aaday aa arkaysaa inay shaqayso maxaa dhacay guursanin ee guurkeeda dib u naqatay oo guurka ka daahay ee inta ilaahay ilmo sii lahaa maxay sacrifice-kaas dhan u samaysay iyo dhibkaas waxay u samaysay walaalkeeda yarta inay soo dhoofiso qalow ragga mowqifkaas idinka abaalka cala alaqal abaalkaas ma gudna annaga hadda aragnay balse xuquuqda ilaahay nagu waajibiyey ayaa raba halkaa inaan ka sheego arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada islaamka xuquuqda uu kugu waajibiyey inaad ogaatay xadiiska abi saciid alqudri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man kaana lahu ثلاث banaatin ninkii saddex gabar u dhalata oo wuxuu yidhi ثلاث akhawaatin wa fii riwaayatin bintaani ukhtaani ninkii laba gabar u dhalata iyo laba gabadha walaalihiisa u dhalasha oo fa axsana suxbatahunna xiriirkooda wanaajiya walaasha xiriirkeed ma wanaajisaa mas carruurtaada keliya ka fikirtaa waddankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay wuxuu leeyahay xaaladdeeda aad ogeyn wuxuu leeyahy wattaqa fiina falahu aljanna idan walaashay aniga aan marsuufkeeda iyo xaaladdeeda aan la socdo nebigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galayo sidii gabdhahaygoo kale inay tahay mas-uuliyaddaasa lee saaray xadiidka kale wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayadda ahayd wuxuu leeyahay ثلاث akhawaatin oo ثلاث banaatin ukhtaani hadday tahay wuxuu yihi falahu aljanna waa laftigeeda can umu salama radia allahu canha xadiiskan dhegayso
waxaa laga yaabaa walaasha ana weligaa teleefon u dirin aawicin xaaladeeda la socon inaan qabo ilmo badan ay haysataa yuruba ku nooshahay walaasha xuquuqdeeda ma siisid xataa teleefon uma dirtid xataa soomaha nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam haddaad walaasha ka war haydid jannada ayaa ku galaysaa sidii gabadhaada oo kale walaasha carruurteeda ma ogid marsuuf ma siisid bal waxaa laga yaabaa walaasha inay xaaska ugu eexatida laga yaabaa ma dhahay xaaska ha laga eexdo laftigeeda cadaalo u fal laakiin nin waxaa laga yaabaa gabadha walaasha gurigaaga inay imaan karin maxaa dhacay islaantaada ka baqaysaa xuquuqda maanta gurigaaga inay walaashaas u gali weydo ee carruurtaada ay eedid u tahay marka maqaalibta inaan diidan maxaa dhacay waxaan ilaawna xuquuqda ilaahay na saaray xadiisku musalama dhageyso wuxuu leeyahay radiyallahu anha sami'tu rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yiri yaquulu wuxuu yiri man anfaqa ala bintayn waqtayn ninka marsuuf u qora laba gabar oo dhalay ama laba gabar oo la dhashay taas maxaa gabdho badan ku dayacan yihiin Soomaaliya maxay ku dayacan yihiin Yurubtan ay ku dayacan yihiin wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam oo dawaata qarba u ah wuxuu yiri hadduu ku dadaalo kaanata lahu satratan min an-naar naarta ka xijaabayan qiyaamaha gabarta walaasha marsuuf u qorto la rabay inaa marsuufteeda digaajata ay waxa leedahay sanadka markii gaar zakada masiinka billahi alayhi aw xuquuqda wala waranka waxay leedahay gabadha xuquuqda kugu leedahay xaqada ad-difaac inaad difaacid gabadha inaad difaacid oo xuquuqdeeda difaacid oo rag badan ayaa waxa jir maanta gabadha walaasha ay qabaan ay ku ciyaarayaan adigina ma ku iimaan karto maxaa dhacay adiga ma kaaga cabsanayo islaamka wuxuu qabaa gabadha walaalka oo la qabo Soomaalida maamahdeeda markii laga soo tago ina ninkaas uu ku ixtiraamo uu yiraahdo gabadhaas nin baa isu siiyay walaalkeeda joogo laakiin gabar walaasheed uu og yahay ninka qabay inuu walaasheed soo raacdeynayo oo dhahay war ninka u tag ana hay iimaan kuma cisho karo meelan ku dhahayo ninka wuu dayacay gabdhaha qaarkood ma furna walaalna waa leeyihiin xuquuqda isma'u hada xadiis rawa imam bukhari sawir ma'qal ibn yasar radiyallahu anhu wuxuu leeyahay nin baa yimid zawajti wuxuu leeyahay ukhtan li min rajul nin baa walaashii ku daruyo fadalaqaha waa soo furay hadduu ku ixtiraamayo ninka walaasha qabo adeegna kugu xirantahay markuu ka arko ina walaasha garab taagantaa kugu ixtiraama laakiin walaala ah soo wicinin aka garab haynin asagan waa cabidinaya gabadha ugu dhalatay xuquuqdeedana adaal ilaahay ku weydiinaya bixi waxa dhacay u soo cararta malaha hadduu ogaalahay inuu walaal garab taagan gabadhaas saas ma sameeyay ninka saas daraadeed macqal ibn xuurin baa gabar u dhisay aan ku dar waa soo furay xataa meelo tashanul ma ku furnay markay ciidada dhameysatay ayuu wadan yimid wuxuu gabadha mar labaad isii ilaa markay ciidada dhameysatay rajactu wax ma laha inuu doonto waliga doonto وكاسا عوري لا والله زوجتك وانكو غوري وفرشتك وانكو فراش برغير وكرمتك وانكو كرامي ولا شيء كو امني وصوفرتي والله انا كسيني يمكن النبي يسكولتك عليه الصلاه والسلام نبي كوما ايديني لكن كان هل وحبا لو ايدي ولالك حيل غبدha ayu nink waarabta ninkeedina ku naqato gabdha walaalaha qaar waxa jira ayagana nin inaag isjecel oo israba inay isku laabtaan wuxuu leeyahay ninkaas mar uu xumeeyay aniga wax ii sameeyay ma ku naqan kartid ma arki karo diinta ma qabto haddii walaasha ay raali ka tahay ninkan ay ku keensatay ay ku tiri ana raali ka xaq u milidna u diidin wadaalika aayad quraan ku soo degtay macqal ibn yasaar markuu saayiri ay ninka gabadha u diiday ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu aayad quraan ku soo diray fala ta'dhuruhunna an yakahna azwajuhunna war gabdhaha walaalihiina hadday ninkooda rabaan inay ku naqdaan u diidina leeyahay nabiga uu yeeray aayadaha soo degtay macqal ibn yasaar markaasuu الآن يا رسول الله هذا أنقله لكن نبي كم عنا معقل ابن يسار ما ده محنك وجديد محيا جرب كلها لكن ولا شيء سانك لسه فتعرفت إن المهد أولى عرفت إن كذا مركز ولذلك ولا لو حجر قبل ولا شيء تلاقي جور سلاية وده نكاس إنه مانع حمي نكاس وتقول سمي محاكم حمي قبل ولا شهادة أموري عضلي إله القرآن كوادي ولي العاضد شرع الإسلام كفقه وحقبة هذو نك أباه ده حتى قبل يصيروا جوري ربنا أو سبب أو شيء أسوي جو على مهرنا الصغ ولايد ولا قاضي يا سودان كقاضي تضحين أو سمي واجب موتا ولا شيء نفترض أنه ترى هذا إنك هرتد ولا شيء درادل اسمه الحديث كجابر بن عبد الله أبي سعد قال قولت عبد الله وفوق كتجي على الله تجابر سجال قبل ولا لا سجال كي قبل ولا لا أها وسوء برباريا وحوشير قبر وجورس نينك وحوجعلي نفتيسة إنه قبر ير أو بكرة وأسوق بالله وجعلها baa guursado yiri markuu guursado nabiga uu yarmaan wuxuu yiri maxaa guursatay markaasuu yiri gabar islaam weyn garooba guursado islaan garooban guursado markaasuu hal la tazawajta wuxuu yiri bintan tulaaciba oo tulaaciba maxaa gabar orosayso bikra ah oo asla cayaartaan oo isku dhaqan barataan nabiga markaasuu ugu jawaabay rasuulka allah aabay wuxuu yiri markuu geeyo 9 gabdho walaal ugu tagay hada gabar ayagoo kala adaadooda u keeno
aan guurso waxa laga yaabaa inay iga dayacaan gabdhaha walaalahay saas daraadeed naftiisa oo garoob u guursada si walaalihiis gabdhaha u ilaaliyo nabiguna waa ku amaar arrintaas khayran uu yiri laka khayran oo ku yiri nabi alayhi salaatu wasalaam nabiga alayhi salaatu wasalaam gabar ma Allah nabiga siradeeda gabadha waxa la rabaa inay xariirisid aad darajaysid markay telefoonka ku soo dhigto ar walaashay ay soo wacday adiga inaa wacdid waa gurigaaga markay timaad inaa qaadid maxaa dha walaashaa nabiga alayhi salaam gabdhaha walaala ma dhalan laakiin waxa jira gabdhaha ay naas la nuugina jiray waxa la Sacdi dadkii nuuji jirtay Soomaa Shayma bint al-Haritha nabiga la nuugtay nabiga ma ogso dagaalkii oo bani Sacd markii la galay alla soo qabta qafaash dadka la qafaashay ay gashay Shayma wala soo qafaalay markii nabiga aragtay wuxuu ku tiri yaa rasuulullah inni ukhtaka min ar-radaa'a rasuulku oo naas isla nuugtay walaasha ay aniga naas isla nuugteen nabiga waa yaabay gabadhii dadka soo qafaasho oo maxabiista ahaa gabar walaashiisa ku jirtay nabiga alayhi markaas wuxuu yiri wama calaamatik maxay taa yiri calaamada ayna walaalka ah maxaa ku cadeynaysaa markaas waxay tiri dhabarkaaga fiiri tiri qaniinshada anigoo yar oo isla cayaareyno naas markii isla nuugayeen dhabarka ka qaniina kugu yeelay tiri nabiga waxa xasuusay qaniinadu arkay nabiga waa isceli waayay markuu ugu horeysay wuxuu qabtay go'iisu firaash wuxuu dhulka u firaashay walaashiisa wuxuu yiri kaalay horta dhulka ka kacuur go'ayga ku firay markaas uu offer siiyay wuxuu u bandhigay adigina walaasha maxasiisa walaasha ninkii qabaada ya laga yaaba mana qabno mana marman uu maqantid walaasha faqiir ku tahay dadka kala marsuuf adigina inta aan ruqtaada ku marsuufata ma siisid wax ma siisid waajibka ilaahay ku saarmeed ogsooneen nabiga markuu u firaash gabadhii uu ku yeeray Shayma wuxuu ku yiri qiyaarka qaado laba arin qaado wuxuu yiri inaad nala joogtid in ahbabti fa indi hadda jecesh wuxuu yiri maanta aniga gurigayga ana ila joogaysa walaashiis waa isnaas nuugay ma walaashiis caloosh iska soo baxeen ma wali wuxuu yiri hadda jeceshayna ani agteeda joogaysa kale hadda rabtidna wuxuu yiri wa in ahbabti amta'tuki wa tarji'i ila qomkaagu dhaqana rawaati kale waxay ahayd wuxuu ku yiri sani tuqda waxa harta weydiisay walaashayda wuxuu leeyahay washfi'i qofka harta u shaafic hebel haleeday walaasha hadii ku tiraahdo waxaan kaaga baahnaa ma dhileed kan aanu ii xireen ma dhileed nabi wuxuu yiri qofka harta deeso oo dadka la soo qafaalay waxay tir rasuulka Allah aniga walaalkayo waxaan rabaa tir ehelkayga ku noqon xariir wiil gulaam adoon iyo gabar kale jaariyad adoomadu si wuxuu kan saay ka dhigo uu ku sii gabadha miiraasay ku leedahay dhaxalkeeda raga dhaco gabdhaha maanta markay nala soo waco waxay leeyihiin gabdhaha aniga waa ka talaalusay wiilasha ugu tanaasul maxay ugu tanaasul xaqeed maxaa wiilku xor waa inuu dhaco xaqeed inuu dhaco raba nattaqi Allah fi akhwatina akhwani